kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan waraysigan soo socda ee haatan aan idiin soo gudbin doono ayaa daawadayaal waxaan la yeeshay ambassador cabdiraxiim cabdi faarax oo isagu ah nin si weyn loogu yaqaano howlo dhaadheer oo uu ka soo qabtay qaramada midoobay isagoo mar ahaan jiray ambassadorka soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay markii dambena noqday muddo 18 sano ku dhow ninka labaad ama jagada labaad ee qaramada midoobay ninka isagu halkaasi hantay amaba gaadhay cabdiraxiim cabdi faarax ayaa maanta waxaan ka wareysan doonaa anoo kula kulmay duleedka washington d c dalka maraykanka arrimo ay ka mid yihiin guud ahaan bal sida uu helo wararka dalka soomaaliya ka jira iyo meelaha uu kala socdo arrimaha soomaaliya cabdiraxiim cabdi faarax marka hore waan kusoo dhaweynayaa marka labaad su-aasheeda ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa weeye muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay united nationska khibrad fiican baad u leedahay dowladaha adduunka iyo sida ay u shaqeeyaan xilligan iminka lagu jiro soomaaliya horta wararkeeda sidee baad ku heshaa well iminka first of all I retired in 1990 1999kii baad howlgab noqotay I've been to Somaliland twice. Labo jeer baad tagtay Somaliland. Mar waxaan sameeyay, I was in charge of a mashruuc. Mashruuc baad madax ka ahay. For helping people who lost their legs by mines. Dadka markaas ilaxaadkooda beela ee miinooyinka waxaas ku qarxaan. And then I went again the last time I went was in the year 2000. Where I to attend the burial of my brother Abdullahi Abi. Okay. And I stayed 6 months in Berbera. Why? So I was able to see what the problems and what progress was being made. Because Somaliland is a new nation, but it has many problems. dhinaca siyaasadda somalilan waxaan awoodi karayay buu yidhi cabdiraxiim cabdi faarax in aan la socdo amaba ogaado dhibaatooyinka jira somalilan iyo weliba horumarka ay gaadhay waayo buu yidhi somalilan waa qaran cusub waxaana ay leedahay dhibaatooyinka gudaha iyo kuwa dibadda ee la soo gudboonaada amaba soo food saara dowladaha cusub laakiin waxaasi oo dhan ka hor buu yidhi cabdiraxiim cabdi faarax sanadkii 1960-kii ayaa somalilan ay la midowday soomaaliyada kale midowgaasi oo ahaa mid markaasi lagu degdegay waa sida isagu hadalka u dhigay xilidaasi kadib buu yidhi waxaan noqday mid ka mid a danjirayaasha waxaana markii hore danjiro aan ka noqday magaalada adis ababa ee waddanka ethoobiya halkaasi oo aan 5 sano joogay dabeetana waxa uu yidhi waxaa lay bedelay magaalada new york ee waddanka maraykanka aniga oo kadib markaasi ka mid noqday shaqaalaha caalamiga ah ee jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa hawshaydu waxay ahayd buu yidhi la xidhiiridda dad aqoon sare leh waayo aragna ah waxaana ay ii noqotay in aan maalin walba barto wax cusub ama waayo aragnimo hor leh I was convinced of was that the more knowledge you have, the less you really know. It is not sufficient to say that because that you're sitting in a chair that you know everything. But I've learned sufficient enough to know exactly what is right and what is wrong in international relations. Why? haddaba mar aan weydiiyey cabdiraxiim cabdi faarax sida uu arkayay midnimadii soomaaliweyn ee 1960-kii ayaa waxa uu ku jawaabay cabdiraxiim cabdi faarax With the terrible destruction of the North by planes of their own government.
Now, since independence, since Mali declared independence in 1991, after the Borough Conference, markii uu qoyigu ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya ma ahayn mid farxad gelisa oo ay ku qancaan madaxdii xilligaasina waxa ay markaasi doorka iyo xubinta la siiyey Soomaaliland kuwa iyagu markaasi u arkayay in ay saluugsan yihiin Cabdiraxiim Cabdi Faarax waxa uu intaasi ku daray intan iyo markii Soomaaliland ay go'aansatay in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka goodo shirkii magaalada Burca lagu qabtay sanadkii 1919kii wararka aan markaasi u yidhi si toosa aanan uga heli jirin dowladda aan markaasi ahaa nin ku xidhan oo wararkaasi kala socday dhinaca warbaahinta amaba internetka wuxuu Cabdiraxiim Cabdi Faarax intaasi uu raaciyey in maalin walba uu daalacan jiray internetka ha yeeshee waxa uu sheegay in uu markaasi ku dabaqay amaba uu ku wareeray websaydyada kan runta sheegaya iyo isagu kan xaqiiqda markaasi ka fog iyadoo websaydyadu ay noqdeen kuwo ku salaysan danagaara haddaba mar aan weydiiyey ambassador Cabdiraxiim Cabdi Faarax waa maxay waxa la gudboon reer Soomaaliland ayaa waxa uu ku jawaabay new agenda. First of all, Somalia, Somaliland has to make sure that whatever it can do for itself, it should do. I have, unfortunately, the country is not being helped along, you know, as other countries in Africa are being helped by the international community, because of one thing of recognition. But there are things which the Somaliland people can do to help themselves. And I think one of the biggest problems in our country is the problem of clanism. Mm-hmm. We are still, because we've not had a good central government, we are still relying mostly upon our clans to help us. Everyone needs protection. But if you don't have a central government which can give you protection in times of need, you have to go to your family. But clanism really is a step towards nationhood. Cabdiraxiim Cabdi Faarax waxa uu ku jawaabay Soomaaliland waa inay qabsataa wax kasta oo ay iyadu qabsan karto nafteedu. ee markaasi aanay cid kale ka sugin amaba cid kale aanay ku xidhnaan nasiib darro Soomaaliland taageero ku filan kama aanay helin caalamka intiisa kale sida dalalka kale ee iyagu markaasi gacan qabadka u baahan oo markaasi iyagu ka hela caalamka intiisa kale gacantaasi waxaan u malaynayaa buu yidhi Cabdiraxiim Cabdi Faarax in arrinka u weyn ee Soomaaliland ragaadiyey ee ay la socon laaday inuu yahay arrinka qabiilka amaba qolqolada waayo yuri wali ma jirto dowlad dhexe oo markaasi iyadu gacan siin karaysa dadweynaha ama shacabka ay mas-uul ka tahay taasi ayaan u horseedaysa amaba keenaysa in qofku markaasi uu qoyskiisa ku xidhnaado Cabdiraxiim Cabdi Faarax oo aan weydiiyey bal in xilligan ay tahay amaba ay dhowdahay waqtigii ay Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadallo nabadeed ay u soo wada fadhiisan lahaayeen oo ay markaasi isafgarasho iyo midnaanto ay soo noqon karto Cabdiraxiim waxa uu ka jawaabay in ay dadku yihiin dad is ah hal diin wadaaga hal luqad ku wada hadla isla markaasina ah dad iyagu xoolo dhaqataba amaba dhaqankoodu ku xidhan yahay reer guuraanimo oo isu gudbi kara amaba isu tallaabi kara sidaas daraaddeed xilligan aragtideedu waxa weeye in ay dadkaasi noqdaan dad jaar wanaagsan oo si wanaagsan u wada dhaqma close to each other, to advise each other. But for marrying, I would suggest we need a little more time to put each other, for each other to put their house in order first. Thank you very much, Mr. Thank you. Okay. Kaasina dabadeel waxa uu ahaa Cabdiraxiim Cabdi Faarax oo isagoo ambassador hore uga soo shaqeeyay qaramada midoobay isagoo mar ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay markii dambe isagoo qabtay jagada labaad ee ugu sarreysa qaramada midoobay tan iyo kulankeena dambe daawadayaal waa Cali Cabdixiraare oo dhammaantiin baa idinkaga tegaya sida ayo nabadgelyo.